habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkatiinnimo oo idinkaga imanaya telefishinka Kulmiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha oo Bandowga ee xayiraadii ku kordhiyay muddo 21 cisha ah oo Dheraad ah dad qabsaday maqaayad ku taala xaafadda Fangaan ee caasimadda dalkani Kenya. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan midowga Yurub oo dalka Geeska Afrika lacag ugu deeqayo. Qodobadaasi kuwa kala faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaad maqlayseen oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalkani Mr. Uhuru Kenyatta ayaa ku kordhiyay muddo 21 cisha ah xayiraadii dalka saarneed, sidoo kalena wuxuu sheegay inuu xirayo xuduudada Tanzania iyo Soomaaliya. Warkaasna waxaa inoo la diyaariyay wariyaha Cabdicasiis Akram. Iyadoo ay maanta ku ekeed Bandowga habeenkii saarnaa dalka iyo xayiraada lagu soo rogay ismaamulada Nairobi, Mombasa, Kilifi iyo Mandera, waxa uu ku ekaa maanta saqda dhexe caawa ayay ahayd inay soo dhammaato xayiraada 42 maalmood ahayd oo dalka guud ahaan basaarnayd. Madaxweynaha dalka ayaa maanta ku dhawaaqay 21 maalmood oo kale. Dalkani Kenya ayaa ka mid ah wadamada Afrikaanka ee caabuqa safmarka ee COVID-19 la daala dhacaya, iyadoo ay haatan u asiibay in ka badan 800 ruux, iyadoo dhimashaduna ay gaaraysay in ka badan 100 ruux. Maanta kali ayaa la xaqiijiyay 49 bukaan oo deegaanada kala duwan ee dalka laga soo xaqiijiyay inuu safmarka COVID-19 u asiibay, taasi oo tirada guud ahaanba ay ka dhigayso 830 bukaan. The nationwide dusk to dawn curfew that is currently in force will be extended for a further period of 21 days up to and until the 6th of June 2020. That the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area and the counties of Kilifi, Kwale, Mombasa and Mandera that is currently in force shall also be extended up to and until the 6th of June 2020. Amarkani aqalka madaxtooyada dalka kasoo fulay ayaa si xiriirin doona xayiraada soo socotay iyadoo caawa markay saacadu tahay saqda dhexe abaara 12 habeennimo. Goobaha uu madaxweynaha carabka ku adkeeyana ayaa waxaa ka mid ahaa xuduudaha dalalka kale sida Soomaaliya iyo Tanzania, iyadoo keliya oon la ogolaan doono waxyaabaha bagaashka ah. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo wadamada wadaha badan ee dunida ay xamili waayeen xayiradaha oo mar kale ay dib u bilaawdeen howlahooda. Cabdicaziz Ibraahim Cabdi, warbaahinta Kulmiye. Dab ayaa xalay qabsaday maqaaxi ku taala xaafadda Pangani, kaasi oo qasaarta maal geystay. Warkaas oo faahfaahsan waxa ay noo soo jeedinaysaa wariyaheena Farxiya Dhicis. Dab xoogan ayaa xalay qabsaday maqaayad ku taala xaafadda Pangani ee magaalada Nairobi. Dabkan ayaa hol caay ku dhawaad saacad, iyadoo ay socdeen dadaallo lagu deminayay si uusan u sii fidin. Waxaa ugu dambeyntii lagu guuleystay in la demiyo. Wararku waxay sheegayaan inuu dabka geystay khasaare xoogan, taasoo ah mid hantiyeed, balse cidna wax kuma noqon. Waxaana ku basbeelay dukaamo. Lama oga wax sababay kicitaanka dabka ee xalay qabsaday makhaayadda Hashgli ee xaafadda Pangani ee magaalada Nairobi. Farxiya Dhicis, warbaahinta Kulmiye. Eedeysane u dhashay dalkaas Uganda ayaa ka baxsaday saldhigga booliska ee Kamakunji, kaasi oo lagu eedeynayo afduubkii askari ka tirsanaa ciidamada booliska dalkani. Warkaasoo faahfaahsan waxaynu soo jeedinayay wariyaheena Cabdullaahi Elman. Nin reer Uganda ah oo ku eedeysnaa afduubka iyo macquul gal dilka askari boolis Kenyan ah ayaa ka baxsaday jeelka iyadoo la garanaynin sida uu ku baxsaday. Martin Wasiki oo 27 jir ayaa waxaa la sheegay inuu ka baxsaday jeelka booliska Kamakunji ee Nairobi subaxnimadii Khamiista, kadib markii maxkamadda Nairobi ay ku dhawaaqday in lagu sii hayo jeelka Wasiki iyo xulafadiisa muddo 3 usbuuc ah. Oo siyaasi Kamakunji ayaa sheegay in eedeysanaha la waayay inta u dhaxaysay 9:00 barka galabnimo maalintii Arbacada iyo 9:00 barka habeenimo habeenkii Khamiista. Taliyaha booliska dhexe Mark Wanjala ayaa sheegay in lagu guda jiro baadi goobka baxsadka, kaasoo la sheegay in haweeney ay ku hayso xaafadda iskuraranka ee Madaare. Wasike, nin kale oo Ugandese lagu magacaabo Sharif Wanapwa iyo Foipe Anido Adani ayaa ku eedeysan afduubka askari booliisa oo lagu magacaabo Abel Misati, afduubkaasoo la geystay 19 bisha Janaayo ee sanadkani. Cabdullaahi Elman, warbaahinta Kulmiye. Haatanna wararka Soomaaliya. Soomaaliland ayaa diiwaangelisay kiisaskii ugu badnaa ee coronavirus. Warkan oo faahfaahsan waxa ay noo hayaa wariyaheena Mukhtar Macallim.
wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa soo bandhigtay tirada dad hor leh oo laga helay cudurka coronavirus ka kuwaas oo ku kala nool gobolada Awlad iyo Maroodijeex wasiirka caafimaadka Soomaaliland Umar Cali Abdullahi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in 19 qof oo saacadii u dambeeyay laga helay cudurka 19 kaas qofood 18 kamid ah waa rag halka 8 kalena ay dumar yihiin wuxuuna sheegay in wasiirka in dadkaasi hore loo soo karantiilay iyadoo 13 kamid ah ay ku nool yihiin gobolka Maroodijeex halka 6 kalena ay ku nool yihiin gobolka Awdal tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus ka gudaha deegaanada Soomaaliland ayaa gaartay 87 kiis halka dhimashadana ay u sabay xanuunkaasna ay gaartay 8 ruux oo kaliya مختار معلم كل مية فهم هاتن عالم كا ميدوغ يوروب ايا اوغو ديقي سابريق جيس كا افريكا دقالة ديرا بيا سي وحلو دقب تسامين تو او جيس تيعابوكو كورونا فيراسي وكنا وحاين اولا ديارة وريهين عبد عسيسياد ميدوغ يوروب ايا كو دواقي انو سيد دونوه دلالكا جيس كا افريكا دقالة دان بقول ايا شان دبيعشان مليان او ديراد اه si wax looga qabto cudurka halista ah ee coronavirus ee dalalka geeska Afrika si weyn ugu sii fidaya midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay xaaladda bini'aadnimo ee gobolka oo dad badan ay wali la daala dhacayaan dagaalada hubaysan barakaca abaaraha soo noqnoqday iyo waliba dadadka loo baahan yahay in si weyn loo taageero deeqda midowga Yurub ayaa waxa ka faa'iideysan doona dalalka kala ah Djibouti, Ethiopia, Kenya iyo Somalia qaramada midoobay ayaa sheegtay in 24 qof ay ku dhinteen daadad maalmahan ka dhacayay Soomaaliya in ka badan 283 qofna ay ku barakaceen daadadkaasi oo saameeyay 700 oo ku nool qof oo ku nool 24 degmo sida lagu sheegay warka soo baxay xafiiska isku duwaha gargaarka ee qaramada midoobay ee loo soo gaabiyo OCHA daadadkan ayaa yimid xilli wadanku la daala dhacayo ka hortagista xanuunka COVID-19 oo ilaa iyo hadda ay u dhinteen dad la xaqiijiyay oo gaaraya 53 qof halka 284 qofna uu saameeyay cudurkan coronavirus gudaha Soomaaliya Cabdiciis Siyaad warbaahinta Kulmiye guud ahaan waxaa halkaas inooga dhan warkaad ka daawanaysiin telefishinka Kulmiye warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ikraam Maxamuud intaan warkan kiis xiga ku kulmi doona sidaas iyo ammaan Allah.